warra soo baxaya ayaa sheegaya in qof ajnabiya laga dhigayo gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya sidoo kale sharciiga looga dhigayo ayaa baarlamaanka hor yaala oo la marsiinaya si wax looga beddelo sharciiga bangiga dhexe iyo kan Soomaaliyaba waxa bannaan oo la baadi goobaya wali qofka qabanaya xilka gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya dawladda ayaa sanadkii hore shaacisay inay u tartami karaan Soomaaliya janib inka badan boqol qof oo Soomaaliya janib leh ayaa dalbaday jagadaasi sida ay sheegayaan warar lagu kalsoon yahay Hukoomada ayaa sidoo kale golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya u gudbisay xeer ogolaanaya in jagadaasi uu qabto qof aan Soomaali ahayn. Saacadihii u dambeeyay waxaa la hadalaya in gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya laga dhigayo nin lagu magacaabo Nigel Roberts oo u dhashay boqortooyada Ingiriiska. Nigel ayaa ka mid ah dadka soo codsaday qabashada xilka gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya, waxaana ay dadka uga hadlayaan siyaabo kala duwan. Baraha bulshada iyo goobaha ay ku kulmaan siyaasiyiinta ayaana ka mid ah dadkuna waa kuwa taageersan iyo sidoo kale kuwa diidan Nigel Roberts ee la hadalhayo in xilkaasi uu qabanayo waxa uu ku takhasusay dhaqaalaha beeraha sida ku xusan qoraal laga sameeyay taariikhdiisa waxana uu shaqadiisa ugu horeysay ka qabtay Banka Adduunka sanadka markuu ahaa 1911-kii isagoona Bankiga Adduunka kala taliyay wadamada Soomaaliya, Falastiin, Myanmar iyo kuwa kale siyaasiyiinta iyo aqoonyahannada ku kala arti duwan ayaa waxa ay leeyihiin looma baahna ajnabi oo qof Soomaali ah ayaa la heli karaa in xilkaasi uu qabto halka kuwa kale ee ka soo horjeedan ay rumaysan yihiin in loo baahan yahay qof ajnabi ah oo Soomaalida kaga aqoon iyo khibrad badan dhaqaalaha oo dalka uu ahaa muddo badan mid burbur ku jiray xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi waxa uu ka tirsan yahay golaha shacabka ee maanta kulan lagu horgeyn lahaa wax ka beddelka xeerka bangiga dhexe oo ka baaqday KNN ayuuna la hadlay waxa sax ah aan social media kaliya ahayn oo xaqiiqa ah in xukuumadu ay rabtay in la bedelo acti ama sharciyi diidayay in qof ajnabi ah laga dhigo gudoomiyaha uu ka noqdo bangiga dhexe marka arrintaas way jirtaa laakiin sharciga hata wulina looma keenin nama soo gaarin maanta iyo heedi maanta waxay ka baaqday xukuumadsan ka warqabay in ay kooranka uu yaraado aniga iyo xildhibaano badanba waxay qabaan arrintaas ee musaasax ahayn guux badan aan ka jira golaha dhexdiisa iyo intaan ka warqabno shacabweynaha Soomaaliyeed maxay yeelay hadda shacabku wuxuu kaatir ka taagnaa kuwii wax ku bartay dalka dhexdiisa inaan in badan la qadarin inay la qaato Soomaalida asalkooda Soomaali ee dowladahaas wax ku soo bartay oo hadda shahaadooyinkoodii qaab dhaqankoodii waxooda aanan la aqoonin haddana inna loo kugu min hajnada inuu adihii waaweynaa dalka uu madax ka noqdo xeerka dalkana ma ogolo waana wax hadda shaar camal oo la xisanayo la tolanayo oo ay doonayso xukuumadda shaati leegan ay u tolato ay doonayso inay iska bedesho waxay rabtaan ay sameyso laakiin arrintaas aniga iyo xildhibaano badanba ma qabaano inay sax tahay waxaa isha lagu hayaa kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maalinta Isniinta kaasi oo lagu horgeynayo wax ka beddelka xeerka bangiga waa bangiga dhexe ee Soomaaliya iyadoona sidoo kale laga warsugayo cid noqon doonta gudoomiyaha bangiga